gudoomiyaha maktabadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Daahir Cilmi ayaa waxa uu buugaag tiradooduna tahay 100 buug ku wareejiyay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Jaamac Umar Ciise ee ka dhisan magaalada Buuhoodle. Munaasabadan kooban ee lagu qabtay gudaha maktabadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu goorreyntii halkaas ka hadlay gudoomiyaha maktabadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona sheegay: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaanu maanta noo sharafaa inaanu maktabadda Buuhoodle ku taalla aanu ku wareejino buugaag aada u tiro badan oo ilaa 100 gaadhaya. Marka waxaanu jeclay inaan buugaagtan aad nagala wareegto. Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay xubna ka tirsan naadiga akhriska iyo qoraalka ee Jaamac Umar Ciise ee ka dhisan magaalada Buuhoodle, iyaguna si ballaaran ugu mahadceliyay gudoomiyaha maktabadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi ashraf alambiyaa walmursaliin awlan ilaahi baa mahadle ilaahaas oo inagu mannaystay nimcooyin fara badan oo qalilma koobaana. Intaas kadib waxaa mahadle gudoomiyaha iyo agaasimaha maktabadda qaranka Soomaaliland. Anagoo ah maktabadda akhriska Buuhoodle, ana naadiga akhriska qoraalka Jaamac Umar Ciise waa naadiga maktabadda gacanta ku haya. Waxaan maanta halkan kula wareegi doonaa 100 buug oo maktabadda ugu deeqday maktabadda akhriska Buuhoodle. Taasina sharaf iyo wanaag ay noo tahay. Ilaahay waxaanu baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waxa ay la bixin maktabadda ay ku darsadeen. Waa xariir Maxamed Kowsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.